waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkan weyn ee ay noo qabatay maadaama ay noo dhistay suuliyadii aanan haddeer ku xaarayn bannaanka oo ay taangigiina biyo noo gelisay ayaan uga mahadcelinay iyo suuliyada oo ay noo gelisay biyihii noona dhistay oo maadaama aan haddeer aanan bannaanka u saxaro tegin oo aanu suuliyada gelinno marka aanu doonayno soo saxaroonno
waxaan kala doonaynaa in aan bismillaahir rahmaan rahiim waxa la yahay magacayga haa waxa wadiriya la yiraahdaa tuurkan jooga hay'adda taakula nootimi wayna wac gelisay inaan qof dambe suuriyadan anaga sameysanay inaan qof dambe aanu dibada ku saxaron ayaanu ku balan qaadnay waanu dhisanay diyan ahay Usmaan Cabdi Maxamed Cali oo ah hay'adka tuulada tuurka oo ka tirsan gobolka Sanaag degmada Garadag waxaanu ka hawlgalay suuliyo kuna nin kor taaganahay ay ka mid yihiin waxaanu ku tala jirnaa in todoba casho ilaa bisha 12aad inaan qof dambe aanu naga gelin bannaanka aanu tegin inaanu bannaan naga tegin baanu ku tala jirnaa wuxuu aad iyo aad ay xaaladiisu noogu taagan tahay oo saamay way ku leh deegaankeena Garadag waayo waa ogeeday dhibaatadii biyaha naga haysatay ee runtii idin ka sheekayn maayo muhiimadiisa koraa sidii laydin sheegay waxaa lahaa hooyada iyo dhallaanka oo MCH-ka ah iyo dhallaankii oo caruurtii oo iskuulada ah dadweynuhu runtii tahay muhiimadii bay leeyihiin iyaga suuriya iyo kiyaaso ay qura loo sameeyay laakiin idinka dadweynihii guud ee intaba ku jirtay ka imanaysay waxaa loo sameeyay ilaa 5 kiyaaso waxaa leedahay waxaad ogaataan horta waxaa inaan inagu leenahay maamul ma leh ninka ilaalinayaana ma leh dadweynaha reer Garadag baa leh sidii laydin sheegay waxaa lahaa hooyada iyo dhallaanka oo MCH-ka ah iyo dhallaankii oo caruurtii oo iskuulada ah